بس بروين بس برو بس هل نغني وحاواي أدوم واي وحول بوين مركز سوري بروين أصحابي والكن خبر كله سحن وأنا مناكسين walaalnimo iyo wanaagu inay wadadku ahaato wax weeyaan asxaabay horta waxyaabaha qaarkood qofka bini aadanka inuu iskaga hadlo aad iyo aad ayay u foolxumo badan tahay calaashaan waxaan kasoo hadlay shalayto clip Esther Kurlibax aan kaga hadlayo ayaan maxay ahayday kasoo hadlay shalayto wiilka qadar ahay ee Esther Kurlibax ay isla shaqaysan jireen YouTube-keeda ay iskala shaqaysan jireen oo walaalaha ku ahaayeen oon isku daba aragnay in maanta dadka dhan difraad indhaha caad loo marayo horta waa laga fiican yahay calaashaan garta allay taqaanaa aniga runtaa igu barateen nasra ahaan runtaa igu barateen ma fahanteen Soomaali waxay tiraahdaa il waxay aragtana ilaala assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa idin salaamo walaalaha qaaliga ah walaashii Nasro halka ay iga daawanayso waa Nasro Xuseen official hadday booqashadaadi ugu horeysay please channelka subscribe ii saar gambaleelka furo like ta share ka qoraalka quruxda badan waa ii dhiirigelin haddii ilaahay yiraahdo awalan rabbiga ku xamdi ku siiyay caafimaad aa igu daawato anna caafimaad aan warka kuugu soo gudbiyay isiiye horta gari allay taqaanaa Soomaaliyay ani ma dhihin mar walbana aan runtaa ka hadlaa gardarrada ma qaato mana jecli ma fahanteen marka adiga ra'yigaaga cabirtana dad waxaa jiro comment ku dhiigla ah oo inay wax caayaan kali jecel ani I don't care qofkii caayay qofkii kale waxba iga ma gelin ceeb ilaahay nooma dilo yaa qof isla shaqaynayseen annaga maalinta aragnay videoga aan soo dhigay soo daawo maalintii gabadhan aan baranayay kow maalintay TikTok gabadheeda ay leedahay ay iska soo duubeen iyada iyo ninkeeda awalan bismillaah qofkii arkaya ahay haddana waxa ku xigay qadar iyo ayada oo isla daadaheynayaan YouTube-ka iyo TikTok-ga marqaati iyo marag ayaa ka tihiin haddaad hadda ogeen YouTube-keeda kasoo daawo bilow ilaa iyo dhammaad qadar ayaa la daadaheynayay inta muddo ah waxay tiri oon kaga soo horjeedaa video ay soo dhigtay aan daawaday oy leedahay waxyaabo la sheego iyo waxyaabo aanan la sheegin ayaa horta kala jirto yaa qadar waynu aragnay muu caynaynin muuna caayin walaashay waa la isku kaaya diray walaashay dad baa naga dhex shaqeeyay waan dhageystay waanan arkay balse ma aanan arkin asigoo u kala tirinaya ninka la leeyahay qadar Esther laakiin Esther waxaynu aragnay ayadoo leh ceeb looma dhinta ileenaye caanaha ilmahaygi meelaan dhigaan waay caanihii ilmihii ka cabaaya ilmahaygi oo maxaa dhahayay mobeeladii waxaan usoo gaday wax ka fiirsanayeen uu saksi ku qoray barab wax aan macquul ahayn ee horta bartaan ababa jig ku soo siisay yaa qofa ceeshka wada cunteen wax isla duubteen isla soo daadahayseen heerkan maanta inuu ku soo gaarsiiye la shaki inkiraad hadda inkirto Soomaaliyo dhan kaama yeesho inkiraad Soomaali kaama yeesho gabar baa waxay tiri ma waxa isku qabiil tihiin waxaad ugu hiilinaysa qadar ayaad isku qabiil tihiin waxa igu wallahi igu billahi igu tallahi waa ku dhaarayay qadar waa nin gari koomba ah inaan maanta Esther aniga ka xigo yaa nin gari koomba xaq qabiil iska dhig xaq yaa qabiil hadii la dhahay Esther ay xigto danna kamalihi qabiil gari allay taqaanaa runta marka idin sheego gari Allah subhanahu wa ta'ala ayay taqaanaa wiilka maskiinka ah oo intay ay ku soo dangaartay dhiigeeda dhaqay siduu sheegay halkaana idin soo dhigaya bartaana idin soo dhigaya maxay war loo wada joogo oo la wada maqlay Nasra tiri maxaa keenay qadar hadalkiisa dhageyso qadar hadalkiisa aniga bil aadin ahay sax miya qof bil aadin kan u xumeey miyaan ka mudanahay waa maya ka mudni heer waxaan gaar anay TikTok inaan furo YouTube furin waay
horumarkaysaan ula taliyo horumarkay bis aan u gaarsiiyo nairobi i keentay si bil'aadinka bax ah oo ilaahay iga saree bil'aadinka bax ayay la dhaqmatay miyaan ka asxaabay horta waxaa inii sheegay waxay tahay nin rag baan horta inaan ooyi ma ahan Soomaali garan xaaladihii adkeed waan ka soo baxay maanta aniga waxaan u baahanahay waxay tahay waa Soomaali Maxamed Soomaali meel bay joogan dumar iyo rag iyo habeen hooyaan u baahanahay qofka bil'aadinka ah waxaad alooshiya dhaawac wallahi in badan waxaan rabay muuqaalka inaan ka soo hadlo laakiin sababta aan ka soo hadli waayay waxay tahay arrimo jir awd aan ka soo hadli waayay balse laakiin waxaan ii sheegayaa gabadha muuqaalkii ka heshay waa sax waa wax dhacay waa wax aan igu dhacay waa nin rag xun oo shalay qaxooti igu imaaday horta balaayo horta naguma horeynin balaayo la sheegay horta naguma horeynin markuu noo imaaday balaayo naguma horeynin ana horta waan dhimani wallaahi oo bilaa oo tollahi ala dilaa dhintaa waxa xumaan walba ila imaadan wallaahi waxaan diyaar u ahay inaan iska celiyo balse aniga maanta xaquuq ayaan leeyahay xaquuqadeeda yaa u doonan aniga xaquuqadeeda u doonana ii sheega xaquuq ayaan leeyahay 4 sano YouTube-keeda ka soo shaqeynaa sidii xamaal camal maanta Nairobi waa ligu jisaaray bil'aadinka markaad ka dhigato walaal ama hooyada ka dhigato dhibaatas ayuu ku geenayaa arrintaas waa arrin anigu dhacday alxamdulillah waa ka boogsoon waan ka kici TikTok ama YouTube aan furtana maalin buu ii kici doonaa insha Allah balse waa ligu shaqaystay xamaali wax ma dhaamin maanta in yaro naxariis ah aniga bil wax man kala maqanahay waa gurigeedan ka soo tagay maxay iga doo imaan weys hadday walaalnimo jirto rufyaan xun lagu dhex jiro markuu dhagaxlay imaanay waji wanaag ugu imaaday dhagaxlay halka markuu imaan dhowrka iga toog wallaahi cajiib shiiqow ha degdegin video kalena waa ku haayaaye horta anikeeda ma soo qaadanay video ay leedahay ma soo qaadanay soo way qofka markuu maxay ahayday meel fog wax ka fiirinayo clipkiisa la soo qaataa qofka markuu meel dhow wax ka fiirinayo lama soo qaato lifekeeda caaw oo waan ku jiray hadda habeennimaan duubaya kulley clipkayga beriyaa heli doontaan life ay ku jirta caaw aan daawanay oo ay leedahay wiigu soo xanbaxay caanu raadinay caanka maxaa laga helaa caan maxay tahay caan ninkii noloshaadii kaala soo qayb qaatay heerka maanta aad taagan tahay kula soo gaaray ya umushi kaa bixiyay dhiigaagii dhaqay ya oo garabkaagii taagnaay naacaanku kaaga baahanya maxay tahay ya wiilkeeda oo dhahayaan maqlaaye xaqad qaadin magaciisa xaqad qaadin inuu kugu soo caanbaxo rabaay qalad aa wax ka fahanteen bal nin kaliifkan kale ila dhageyso بس برو بس برو بس هل نغني وحاواي أدوم واي وحول بوين مركز سوري برو أصحابي والكن خبر كله سحن وأنا مناقصين بعض خبر سوري برو أمس برو أمس حاواي كله وحنا كمان هجران سن رجعنا نك رجعنا waa kii qof wax u qabtaa wixii uu qabtana haddii lagu xumeeyey ama wixii de loogu jisaaray waa inuu dulqaad iyo samir ka qaata marka adiga hadda samir iyo dulqaad ka qaado sorry bro sorry I'm bis bro bis ooyin inaad iska dhig saadkee marka sorry marka aniga waxaan rabaa inaan idin sheego khadar aniga uu ii yimid wuxuu dhahay niyow YouTube aan furtay maadaama aan YouTube samaystay inaa i garab qabatid
oo i caawisina rabaa marka aniga halkan gurigeyga iigu yimid maanta Khadar waana caawini doonaa horena waan u caawini jiray hadda kadibna inaan caawi ayaan diyaar u ahay YouTube-kiisana halkan aan soo dhigaynaa hal soo maxaa la jiray subscribe ha loo saaro muuqaalkiisana meel dheer ha la gaarsiiyo ha la caawiyo walaalkeen Khadar أنا سوف عبتان أو كوبان أنا بس برو والو caawinayaa waxa ku taagan oo Soomaali Ilaahay oo dhan qofna cid wax uga ma baahnid sorry marka bro ما تبعي تري ويدمع كل أنا أقول دمع حتى ما دمعين barnaamijka damacane kulli dadka asxaabtaada u sheegtay barnaamij kale ayuu kaga hadli doonaa waan isla arki doonaa idinkana indhihiina ayaad ku arki doontaan la idinkaga sii hordhici maayo sorry marka bro عادي ولا هذا المركز أصحاب هذا كلها إن وإدم عيب مالي استاكتو عيب مالي استاكتو يمالي كوكويستو أي لا هذا استركر لباح يا وإدم عيب نانين هذا هو نينكو قبو إن قرب كاجا تاجناي وحكول الدوي بيجري ولا الكتلقتي إن إنا هذا ترى هذا إن محل هاي وإدم عيب هرتا ناقب لنا الشيء oo gabdhaheeda 20 jiryaal yihiin joogan gabadha markay 4 sano iska dhaafay 2 sano markay gabar yar ku joogto inaa nin ajnabi guru keensato horta sharciga ku baneey ya adiga 24 saacnimo saa isku huqay in dhucilahaagiya 30 nin aa dhax keentay ma fahanti kii maskiinka ay reeshiq abiyoonis ahay ku wadayna oo garab ku ahay adiga wax kula duubayna aa sidan u gashay istar kur libaax xaara dhax fadhisaa horta xaara dhax fadhisaa waadna naceebaysay xaara dhax fadhisaa runta markaan kuu sheego naagaha dhahaayana isku qabiil nacalla qabiil ku yaala markii runta lidin sheego qabiila ku yaacdaan war haa qabiilaan ka samaysana maxaa bedeli kartaa maxaa iga bedeli kartaa ani nasra lay dhahaaye maxaa iga bedeli kartaa qabiil qof hadduu ra'yigiisa ka hadla qabiila dusha u saaraysaan qofka hadduu dhaho qabiila la aadaysaan waryaan naga dhamaada qabiil haddaa igu sheegtaan waa ahayani ma fahanteen laakiin waxaan kuu sheegayaa rag iyo maxaa dhaha masba yaraan loogama tilaabsado ragna lama xumeeyo maanta wiilkan maskiinka ah ee ooynayo waa xanuun istaray ah ku jarrabtay stationka aaday riboodan soo dhigay caawa ummadda ku daawanayso dhanaa kula yaabtay riboodan soo dhigay riboodan horta dadkan ku cusub Kenya imaaday hadeer ku cusub soo galootiga ah maxay station iyo bangani alla iyo rasuul ay kaga dhigtaan na marka bangani tagto oo lacag bixiso oo wiilkan maskiinka la xiro waa la soo deeyni Soomaali oo dhan maqli doonto social media na laga maqli doona lacag baanan u aruurinayna waana la soo deyn doona ma fahanta adna meela ku qubaysataad weyni doonta kisteere YouTube ka aruurisay inaad bris wax markuu waaga bariyo la aad bangani la aad qadar qadahaysan quraacaysan cashahaynin oo inta dhagaxlay ka soo kaxaysay meesha dhaxdeeda oo gaga tagtay xirid ugu darbari bal meela ku qubaysato Soomaali ah kaga qubaysato aad heshida waxa ku soo garab qabtay ee ku garab istaagayna waa Soomaali Maxamed qabiilaana meel ku gaarsiini karin ilaa ki Soomaalinimo iyo gabdhanimo lagu garab istaagay ma fahantay gabarnimo ayaa lagu garab istaagay iyo hooyanimo ma fahantay cidna kaama yeelaysa inaad dulmiso qadar cid ka yeelaysa ilaahay abuurtay ma jirto gabdho badan ayaa waxay iska dhaadhacsiiyeen qabiil in qof loogu doodo no way qabiil qof looguma doodo ya gabadha Fardoos caawu u doodaysa Fardooso isku qabiil ma aha isku shaqana ma aha laakiin garta ilaahay bay taqaana subhanahu wa ta'ala please qadar YouTube-kiisa halkaan soo saaraya waxaan ka codsanayaa in aad maxaa dhahay subscribe u saarto oo like ta siiso oo share ka siiso waliba hadda lacag hayso ugu dar ilaahay dartiis ugu dar lacag u aruuriya lacagnaayada nacala shaydaan ku yaalay ugu soo qor anigana ugu soo qor u aruuriya lacag uu camera ku gato oo maxaa dhahay telephone uu ku gato oo wuxuu wax ku duubto ku gato Soomaaliya u guro u aruuriya Soomaali waxay tiraahdaa cirbad aruurtay misaar way noqotaa maxay aad waxba saas quraanjo aruurtayna bilc waajiida $20 hadda hayso u dir 20 u dir 10 u dir u aruuriya garab istaaga
kaamirada u gada oo maxaa la telefoonka u gada oo wuxuu wax ku duwanaya u gada youtube-kiisana ku garab istaaga please and please garbu idinkaga baahanya waa wiil yaro Soomaaliyeed waa dhalinyaro waxba ma haysto dadka dhahayo xoolo miya markii la soo kaxaynay Nairobi la keenay naya maxay danta ciisho wiilo ya danta maxay ciisho wiil haddii ayada jaabkeeda uu wax ku jiray uu wiilka waxba haysanin oo tirina keen anaad ila noolaaniye sidana wax isla duubaynaaye oo tirisboorka inay ka soo bixisa afkeeday ka sheegtay gurigeedii keentay war cunto qurun way urtay cunto la bisleeyo oo dabka la saaray ay istar kur libaax iyo intii la nooleed intay dhinac u gurtaan gooni ku cunaayeen wiilka qadinaayeen ya videogiisa oo dhameystiran youtube-kiisa ka soo daawo bartaanan ku soo dhigi ama community-gaygan soo saari ma fahantay hoosna waan ku soo biin garaynayay please inta booqato dhageyso wuxuu ku hadlay wiilkaas cuntadii ceeshka hataa waa laga ximiyay wax kale iska daay على كل حال انت سكسو قبقبينايا بليز قدر قرب استاك هيل إيهو انت بكو قرب استاقا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته